مرتاني هو قرقر ومدحوينه قل مدب او مدي سنواي واقرت ارين قل مدب نصيده كاتيجي انت يا ريت وجوجي ولا ولا اوجي هو هرمرو غارسيا لا هرمرو غارسيا لا بل هذا هرمرو كان نوشي كرت نوشي بل هذا ما صار هرمرو هرمرو وحاكم جاء إذا ما أيوة تبرئ أو دراويش والبرلمان بقولي شيء من أحتوي بقولي شيء سدح لي مامول أو كلا سنة والجماعة كوي كلا على هذا يا كوي كلا أو قال كعيو سدح مامول أي قل مزوج هل بو كذي جاي ما سؤال كوي دينا وحاس تي نوت نوت تتعم كوي دينا والله deegaanka maadaama uu madax ka yahay inuu asigu ku faano guul u soo hoyatay deegaanka maadaama ay tahay inuu asigu ku faano soo maydan ahayn maxaa aamusi shibtu soo maa inaan raalligahay galmudug libaax baa u dhashay libaaxooda ha dhoortaan waana axmed kaariye qoorqoor waani kuraa marka taasay ka haysa axmed qaarqoor marka madaxweynuhu inuu u hambalyay deegaankiisa waa fiicnaaleed aad u maasanta brother waa maasanta kaaga mahadcelinna waqtigaada qaaliga naga qaatay maasha allah guuleysan kule saaxib waadan kaaga mahadcelinna saaxib waa kaaga mahadcelinna waa kaaga mahadcelinna adoo maasan aad iyo aad muhimadeen maaha inagana cidaan cidnaan ku jifin cidnaan soo dhaweysano laakiin muhimaddu waxay tahay dalkan qaladaad taariikha la galay runtii shaabna qabsashadiisu waxa sababtiis ahayd ama qoladan qawaarijiintu waxaa u sahashay inay qabsadaan deegaankaas dhowr iyo toban sano oo ay fursad ku haysteen inay dadkan ay ku haystaan si aan sharciga waafaqsanayn caruurtii ku dhalatay maanta waa caruur shabaab marka runtii waa wax laga naxwa halow asalaamu calaykum waa kaa gooya baymacad fayse waa kaa gooya kuhadda harugal walaalow horta waxa waay hambalyaan leenahay intii dhimata allah u naxariisto inta dhaawac allah u boogadhayo inta dhaawac ilaahay xaq dhaawac xaq darro allah uga dhigo ilmo maha agoonta uu aabayaashood ku waayeen ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay ummadda ilaahay inuu hooyi aabo uga dhigo aamiin aamiin meesha dadaa ku dhintay laba waxba waa dhahaya wiilka iga horreeya qeyr allahasi si fiican buu u hadlay meesha waxaa loo baahan yahay odayaal ma aragtay waaweyn in meesha la geeyo ma garato familka ah waa garta dadka shicibka inay la hadlaa wacyigelin loo sameeyoshicibka wacyigelin loo sameeyo la geeyo wadaado oo sheekaka oo weliba u dhashay familka meeshaa degan sax oo dadka fikirkii lagu shubay laga bedelo waqti badan bay u baahantahay cunugii 15 sano wax loo akrinayay adiga gaal buuba kuu qabaaba mama ku haystaa inaa muslimtaha sax inaa muslimta kuuma haysa waxaa loo baahan yahay wacyigelin dhallinyarada in lasoo dhaweysto sirdoon badan oo dharcada in meesha loo sameeyo dhaqdhaqaaqa magaaladana in laga warqabo meel kastoo la fariisto ama maqaayad ha ahaato gabdhaha shaaha kariya dhallinyarada kuwa maarata murqumaalka kulli in dowla ay gadaal u fiiriyaan loo fiiriyo la qorto sax oo laga warqabo oo macnaha la isisii daynin waxaa laga yaabaa dad badan inay meesha ku jiraan markay arkeen ciidankooda inay jabaan wax alla waxay haysteen inay magaalada ku dhexaystaan beri hadday jaars helaan inay dhabarka kaa toogtaan waa sax laakiin abaayo dadkan haddana adeeg bulsho ma aynay helin macaawino ma aynayn helin in dadka deegaankaas ka soo jeedamid labaad jaaliyadaha dibadda waxaa laga rabaa inay ololo sameeyaan qabiil walba jaaliyaduu leeyahay axmedo saxwa inay olola sameeyaan inay dhaqaale aruuriyaan lambar one dadkii deegaanka deganaa in lasoo dhaweysto qofka bini aadanka ah soo dhaweynu wax ku leeyahay iyo ma aragtay in la dhaho annagaa ka fiican oo kale wixii meesha jooga ta labaad ilmihii agoonta ahaa oo dagaalada aabayaashood ay ku dhinteen in macnaha gacanta lagu qabto oo ninka kale oo macawisleydoo dagaalamaya uu dhahaa beri haddaa dhimatay adna ilmahaaga sidanaa loo haynaya sax hadduu arka ninkii saaxiibkiis ahaa markuu dhintay ilmihiisa inay dayacmeen isagu dagaalka moral uma helaayo mana gelaayo sax maxaa yeele dowladna uma qorna waana lagu dangaaray sax marka waxa waaye hadda waxaa la rabaa qeybtii jaaliyadaha inay kacdo la iskaashado
جعفر هدو فرنت كده قال لما يدتك كلام إني دين عكلا كده قال لما ولا أددو إني تجان ماشي ولا قبيل ماشي الفرا وين جاب الفرا ولا أدد قبيل كود شيء أنا قاعد في المساجد هذا مركا نيرو وحلاقة أرورنا حافظ والبقالة دي كوب بدن على الله ديرا وذات كاس على عكا كان وذات كلا هدي الله دير وحمد صوصينا يا صح مركا وذات دا ماشي قد شينا إني ما أرك تيدتك وعيقلين أسميان كان أستاذ قبل كود لطينا تدك إني كأغان كأ كان دباتي سن قاعد يسقف صدو معنا إنت أسان كوالا الله عيسى وات راي في عن هذا قرح بضمة أو قرح بضمة أو لو بعيا إن دك وعمل أنا إني هر هر يكون مغلى أيام بإن شاء الله هر وح يكون مغلى دونان لكن أبايا دي عن سكر كوير أبايا دي عن سكر كوير فايسة إن دك عنقي ما شاء الله هات بنجرك ما تواشلات جر وحبرش مو نهيل أحمد وحبرش ذو فير وحبرش مو نهيل فيري وحبرشان مونا هلين فكر قلدان بالك قليي سي لفتو ذا لو دغان علين لها بلشادة ديغان كاس ندقن إن دغا علين وين لقو سمعي هول وين أحمد أو تالا سبان وقتان جالدي وقرات لي دولدو كان باستي كيسان وقتان إيساف أحلي كيرين سوما ما يكسو قاد عروغا عديغا دا شي آبا أطهي وحالغا يابا أما أيي إني سوكر ستا أما هبر سوكر ستا أما قرغا أكو سوكرين صح سا إسكولا قبستان ويأت كاني سا إلا مستقبلك حتى أمركو ويناد صح هو مركا ماشا وحقوبا هانتا وعيك واتكالو كرتا معنا دادك ماشا كنو لو دالي يرادا أه أناغا وحيبا نوملي يان دادكين إمانينا داد ورير سن أوه ما صدق فايس والله آوة تلفي على السيسي الله كدورو خير وحود إنكم مغلق دونان ورجينا إن شاء الله بجال ذا يدك قده جوغب انتبا وحوينك ها كورسين أد آب ما صنطبا قولي سو أي والله الله عزيز ما شاء الله قبرة سوف عيسو وانت تكبال انت من تيفي وكهر ها صاحي مقع عليك ها جوغت نمقع هو عبد الرساق وحان جوغا مقع ذا مقدشو عبد الرساق برنامج مولا سوطا آها أي عبد الرساق أي روحود ما تادو آها آها ديقان كان رشي وروا وحب البحر نقدر درينسيو نبر بل وبحسيو طالع بصور نقصي بر وبحو ما هي عن كطاي فرضي وحمد الشيء جاي بل بالدجان كصور نقوم بحنا برنا وبحو ورول رجعها ورول بيها أي مال سكيا لان أو هدي أرجع أنت على بيرك هذا قد أبيها إسكه ليشو ورول فرضولي أه أو ضاق في عن له أو ده دجان كان عادو وعن أو أمبر يحلي هذا الجيل كسيجا بدنا عن لهين واقرت مركا واحد رأى برنامج شيء لام كوسي سقى كوسي سقى أنا ساي واحد بان كاسي ودينا هلا وكان كاسي ودينا لكن جناسي وحلو له مجال استراتيجي ومهيران يسكو حرتا قوارض ده حي إذا السياس موتا ومجال حدود لكن جناسي كان مجال ده وش ناجر تيجي سد هذا وقتها إنه من كانوا مركي مادين لوكا استان رضم بجناسي جوا كاسي ولي وضد كده كان كوا هذا ninka odaga deegaanka waa shan ta wiil oo dhalay inta loo yimaado la leeyahay shan ta wiil bakeen marka wuxuu danta ku qasbaysaa inuu ka qaxo ka qarar dadka meesha waa ka kala qarareen qayb muqdisho waa qararta iyo qayb gobolada kale oo qararteen noqdeen marka meesha waxa jooga waxa ay noqdeen niman gumeysi meesha ku haysta oo ka yimiday ama baye bakool ama gobolada kale marka odayaal qowarro badan magaalada leedahay dhalinyaradu baa ka soo shaba qaar la dafay qaar qararwa dalinyaro ma joogta wa dalinyaro ma diil la leeyahay wiilkaaga kan wadaa diil la wiilkaaga kan dadka baa soo tiray musaafiriye muqdisho soo diro waa gartay marka haroosiga barnaamij marka waxba naga bartay magaalada marka ambalaya laanta qorqor madawnaa galmud ninka ku magacaaban oo ciyaarta ayaa niga soo hayaa waxaan ka dhawaalay okay qorqor waxaad ogtahay dawladdii hore maxamed abdullah farmaajo inay aad isugu dhawaayeen hambalye laanta waxa keenayaan ka hadlaaya oo waxa uu san ugu hambalyeeyna ragga dagaalka hoggaaminaya waa raggii ka soo horjeestay dawladdii hore maxamed abdullah farmaajo dagaalka kala hor yimid sax oo ilaa sida uu ka sheegay iyo hotel weli xirtay jacayl ismaaciil abdullah iyo raggoo dhan marka si kalena markaan kugu sheego xataa shirka hadda ugu dambeeyay galmudug wax garadkiisa isugu yimaadan iyo siyaasiyintiisa oo uu ka qayb galay maxamed xuseen roobl rasaarihii hore Soomaaliya beesha deegaanka iskale qof kuma talaama jirin
واقرت لكن لفتي ساس أفقروا كل ما ذلوا بلي أنا حوال كاس كسب بحيل أو هل بيلا مش سكوت ترك بيلا سكوت تبينا عيد لفتي ذا سكلفت وركاس ولفتي ذا المغلين ما إن أمريكا وربع ستة عشر كل لوا جال سمن مركا سنة وقت هاي قرقر يو جعفر ده مركا وربع مركا دولة معاه قل الله ما دي الجزء القرى عارد ديس سكالوري هوري مادن هذا يرتان قرقر وأنا من سنة هاي أنا قدتك ما أشعر كغب سنة إنه كم ديابة واقرت مركو على لك وفر عصر لكن كان صار إن اللي ينكو عشابك ودي جناس أنا حرين تو مساس يدين ساس يا كسب بحيس مركا مركا تسلفت صور مغضابة مش ولفس ركراس ولا ليك رسوما أرتا سيدوك تايبا نوانك عندنا يرى نوانك اللي يجري سي بي بي ودولدي أخرياتك وطاقر سنة عمال لسو الشقية انتو دي بدنا أرتا إن واحد لقبتو دولدي حسن الشقية واحد قبطو أما حسن الشقية ومدحوينا إن واحد لقبتو بارتو كمان فرح سنين هاي هذا وانا منكي نوانك دقالك وقامنا إسماعيل عبد المالك درجة سيدو فرماجة وقال إلا هذا درجة دي سيدب لوغو مائلين ويوكتاي عشان نكي حكم جردنا هذا يرتانا جعفر يا نمك أنا نمك دجال كوكو سرية وقامنا نمك ويتعب والله ما بده أحمر الكروة مركا وحالنا مركا ويا هذا حد نك كله حكومة ده أنت سيل اللي جربي كتاع كلنا مكاشي اللي نروح نسوقار تورع إن بيشا إسكتوش أي سميسي إسكتوش بيشا سميسي أيده أي كلي الدولان أي دولة شيء وأنا حتى دو حكومة دو يجرب سين تورك سلفت هذا وحاق كجرا لقوله مركا دول دلفت هذا محي وقابنا سائني garab soo istaagto beesha inay garab siiso leo maye leo hukoomada iyo ciidamada deegaanka way wada socdaan sababtoo ah waa ogtahay ciidamada danaba la socdo diyaaradii la socdo mid kale waxa meesha qabtay hadda hal beel kaliya ma beesha deegaanka iska kaliya ma beelaha diriska la socdo garab siinaya marka gobolada dhaxa kulli hadda galgaduud waxa hadda ka dambeeya way sii xoroobaysa maalin maalinta ka dambeeyso hambalyo hadda uu soo diraana waxaan filayaa cid ka sugeysa maari jir marka horeba waa gartaa hadii aad ka xoreey deegaanadaas dadkii xaqiiqtaga hadii nimanka xaqiiqda ugu dambeeyay aad doonana asleed oo lo xaqi doona ilaa xaq hadii laga soo beelaha abgaal ay ka soo riixan dhinacan murso ka raxay xawaalo was ka soo fageeyayba dhinacan dul ka soo riixayo war xaqiiqo dambeey doona asleed ma baday gel doona neo goolada dhaxway ka dhamaanay meesha ku dambeeyay doonaan ba goolada dhaxway rajaynaya insha Allah adoo aan leed magabalkoodu waa ku dhacay wayna ka soo dhamaanayaan salaamaan iyo dudub leh dhankaasi ka soo dhaqaaqeen halkaana caawir iyo murusada iyo hawaadla ka dhaqaaqay beelay diriska ah iyo beela kale oo badan oo diris ayagana marka waxaan rajaynaynaa insha Allah hadoo aad mar dhow in la afjaro Allah isu guulo sabarada aad ma sta ma sha Allah guulo ma sha Allah wax badan buu naga baray magaaladaas runtii aanu magaalada aqaan maaha oo magaalada aan tagay maaha laakiin waxaan fahmi karaa in magaalo istiraatiiji shabaab kun oo ku mid ah oo magaalooyinka uu qabsaday wadanka ay ka mid ahayd magaalo uu nafta aga dhigay ku metiday ahayd si uu gacantana uu gacan kuheen weyna uu kulahaa marka waxaan dareemi karnaa in istaraatiijiyad saas ay macno weyn leedahay magaalo ganacsi ay ahayd waxa weyn halow salaam aleykum brother aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh magaalada yarka joogto adigoo maasan baliyadan ku soo dhawow iyo maxaa qaar qorqor u baa allee way magaalada yarka joogto waa mustafa abdullahi waa mustafa abdullahi yurub kunool kana soo jeeda deegaanka wabxa iyo mataqaana caalbuur ma sha Allah aad ayaan ugu faraxsanahay in wabxa la qabtay ayadoo dhowr iyo toban sano ay adigu haysteen adigana barnaamijkan farxad ah oo madda la qaybsanayso aad ayaan kaaga mahadcelinayaa hadaan ku hormaro dadkaana gobol wabxo bal hadaad dhowr meeloodna wax naga tusayso sawir naga barayso dadkaana qoriya anigu walaa wabxa horta waa magaalada ugu soo koonaysa markii laga hadlo deegaanka beesha murusada ay degan yihiin markii laga soo hadlo waxaan meeshaas diriska nahay imankan walaalaheena haddana la gurmanaya mahada ka gaadhay oo xawaadlaan diris meeshaas ka nahay hadda marka waana dhul aad u ballaaran oo degma hadda waliba ku magacaaban oo aad mataqaanahay baaxad u leh haddii la yidhaaho dhinaca biyaha haddii la yidhaaho dhinaca xoolaha haddii la yidhaaho dhinaca kastaba waa magaalo aad u baaxad weyn waaye marka magaalo qadiimi oo dadku yaqaaneen waaye wabxo maxay aan ku tahay ganacsiga iyo waxyaabaha aan ku tahay ma beeraha xoolaha maxay magaaladu aan ku tahay bal wax naga siiba beero lagama yaqaan meesha xoolo dhaqato waaye dadkeedu xoolo dhaqato iyo biyo iyo mataqaanaa waxyaabo badan ay caan ku tahay
بيو هدي لا ماشي محل لو بيرو بيو هدي اد بيو دوين سير لا يشيغا بيرشد محل كورستاغ اوغا دغ حاجر دي ديو دولكاس ما ادن تگين وا سدا كا موقتو دغ ميل دغ بير لا ما سمايو ماركا بير هدن عكلي جيران لكن وبخا ان اغار كيد معناها بير وخ كفيعناي قبانو خولو او نوع كريستالاي قبانو فانت ماركا ان خولها ساي كو دقن يهين وا دغان اد او بلارن وايه فردها كوبان فردها كوبان ساس مدول فردو اد لو دقدا مرك فردها فردها بعانه كنت هوا والمام فردها الى عالبور وبحو دولك فردان عان ايو كو يحي وا دولك فردولي ايا ليراهدا بعانه كو يحيين رغ بدنا كسو جيدو فردها اد معناه او تلمامن marka dulkaas fardaha iyo xoolaha uu aan ku yahay waana magaalo oo dadku ma taqaanahay ay u dalxiis tagaan layada lafteeda oo aad u qurux badan kulli sawiradan hadda waad ka aragtay inkastoo hadda abaar ay jirto waxa way u galal waaweyn iyo warar ayay leedahay oo biyaha iyo isugu yimaadeen oo dadkuna u dalxiis u aada ay leeyihiin dulkaas dul aad macnaha u wanaagsan waaye anigu waa ka soo jeedaa aadna waa u garanaya inkastoo aan muddo aan moogahay marka hadda waa maasha ugu hooseysaba daca ku sii xigta eelbuur waa dhulkaas waxa waayo dawaa dhul qaniya waxa waayo eelbuurna waa la socotaa maba isu sheegaynaba caalamka dhana laga ogyahay en marka dhulkaas dhul aad u qaniya waaye waa maasha kaliya oo nimankan umada laayay oo khawaarijta maasha ay ku tiirsan yihiin oo intaasoo tumaayo dhowr sano ay ku noolaayeen oo ma taqaanaa daqaalahooda iyo wax walba haday tahay ay ku tiirsan yihiin waay marka waa dhul aad u wanaagsan taas intaas aan wabaxaan waxaan u hambalyeynaya nimanka walaalaheena oo deriska aan dhinacaas ka nahay oo xawaadle iyo nimanka ceer oo habar iji intaba u hambalyeynaya waa niman aad macnaha ayaguna nool gurmanaayo oo ciidamada deegaanka la socda iyo ku dowladaba iyagana aad ayay u mahadsan yihiin insha Allah soo inoogu liseenayaan ugu lisi doona deegaankana hadda waa dirisaanahay dad jeer aanahay oo waa naga wada dhaxeeyaa haday daaqsin tahay haday ma taqaanahay ganacsi tahay waa dan isu wada furan waaye aad ayay iyaguna u mahadsan yihiin insha Allah ta'ala marka ciidamadana waxaan kula dardaarmayaa oo u sheegayaa kulli rag oo ragii oo macnaa khibrad lahay meesha way wada jiraan generaladi oo xildhibaankeena uu hoggaaminayo xildhibaan Xood Abuukar Jaafar een yaa general Cabdi Ismaaciil Cabdi Malik general Geylac dadkii oo dhan waa macnaa ciidamadii oo saraakiishi meesha waa ku dhan yihiin oo maanta khibrad xumo meesha kama jirto waana waxa sahlay oo fududeeyay ayadoon dhimasho badan aysan jirin iyo khasaare badan inay si madqaanay fudud waliba cadaw anaga ognahay aad ay ugu diyaar garoobeen oo imeenooyin meel walba ku aaseen oo aad ay maalihii kale markii hiiraan ay walaaleen xawaadle ay dhagaha ku dhifteen oo dhinacaas isugu buureen meesha ay ku wada aadeen haddana khasaare aad oo u yaraaday oo si fududna magaalada ixtisaar wax la yiraa ay ku sameeyeen oo magaaladii intay xireen dadku waxay leeyihiin macnaha dadka oo aan khibrad ciidamada u lahayn kolle aduu ciidanka khibrad ayaad u leedahay diidii uu nin waxa tahay dowladdii siyaad bare oo wadanka ugu xoogga badneed Soomaaliya kasoo shaqeeya ayaa too askartan shala la qaramatiid khibradda waa taqaanaa waxa waay may cararaan ilaa bilxay u socdaan laba bil aan arkay Facebookada lala taagan yahay war waxaan khibrad waa meesha dad khibrad leh ayaa aaday dagaalkana way ogyihiin dagaalna uu soo orod ma aha marka waxay sameeyeen inay meeshii ay sidii kaartaday u jeexeen ayay ku galeen waana ku guuleysteen marka meesha hadda laga baqi maayo ciidan xuma iyo saraakiil xuma iyo maamul xuma iyo hoggaan xuma laga baqi maayo waana waxa fudeeyay inay khasaaradu yaraato nimankaasna ay jab xun gaaro haddana sidii aan u dardaarmaynaa inaysan degdegin magaaladii ugu istaraatiijiyaysanayd waa heestaan ceelbuur un baa dhiman inta kale waxa waay magaaladii ugu weyneed oo nimanka aad ay ugu diyaar garoobayeen si fudud ay ku qabteen alxamdulillah ilaahay ku mahadsan hadda nimankaasna waxa waa niman aan diinta ka been sheega waaye ilaahayna ma taqaanahay garabkooda ayuu ka baxay inallaha macnaha sideedaba yumli dhalim dhalimku wuu sugayaa laakiin hadduu qabto lam yuflitu kama tagayo macnaha hadii mar dhalimku waa loo karaa dad ay waxay leeyihiin 20 sano ay joogaan 15 sano whatever waxay rabaan ha joogaan ilaahay wuxuu ballan qaaday hadduu dhalimku in loo koraayo ilaahay baa noo sheegaba xadiidka rasuulka ay sallallahu alayhi wasallam waa loo koranayaa laakiin hadduu qabto ilaahay ma sii deynayo ilaah khalas ilaah laga takhallus marka hadda qabashadeen nimanka marayaan xilligoodii marayaan ilaahayna kama tagayo
وعن مركز كوبا غينا دقال كوا دقال جهاد ودقال مثلا أنا هاي علماء دهنا يسكون راعي حديث عن كوا أرجنوا إن مك على مدو دي واحد كستمر كلا فيرشو ودقال قف وحكود دلنا أو مثلا أنا الجنة كوجلايو قف كل وجود دلنا أو الجنة كوجلايو مركز فرصة ده سبحان ربي أنا الله بيدرين دقال كوا مركز جهاد هاي آداب ولا أحكام ولا إن شاء الله تعالى رجعنا وتجي قدومي على البورة كمدة وضد علماء هو أي وضد متغنى الدين تبرتي أحكام تدقالك ويجين مرك أحكام تنعل إلى اليو دقالك جهات كيسة عن وحبي إسك بدلين أيام عيد ما ضو باغيا ومتغنى هاي أي الله كعبس الله يقول دوادان مربه دا إلهي أقول دوانا يسوع عبادة لهم ما دام يا مصطفى ديان هكسو جدو جاريدة دبدة محاضر باغيسا او غيبت لا غير ربط دتك مع دت الى دت كود و دت مارت بلاي ما كور قاداي فرحدا ايغا بدات مرك برنامج كادان او فوغاداي دتك كلان جان سينيا ان شاء الله تعالى و سو غبغبينا جاليده و خان او باقايا اسبيشال جاليده كران له و خان او باقايا ادونك دعلديس كنول او ميل ايسن جوج مانت ايسن جيران ودما بدن ايان تغي ميل ايسن مانت كران له ايسن سي مغغ يا معانيسن او جوجن ملها waxaan u baaqayaa in ay ciidamada garab istaagaan oo garabka maanta ayaga looga baahan yahay dagaal qaqalaan ma socdo maanta dawlad ka fagaareeyayso ma jirto way ogihiin qaabka ciidamada lagu diray qof karan la oo maanta aan ka dhareegsanay ma jirto dad kale oo sanba wax ka ogaanin wax dawladda oo nimankaas maanta taageera ciidamada la socdo hadii laga reebo oo ayagana ma taqaanaa dad xilibanadii maadaama ay kamid yihiin ayaga laftooda sida lagu keen ilaahay ogi hadii laga reebo taa kuleen kala ma jirto waxa maanta lagu dagaalamayo xildhibaanada iyo mataqaanahay beesha karaan la hub ayagu ay nafsiyan u gateen waxa maanta lagu dagaalamayo sida aan la socdo karaan loo dhana way ogihiin marka waxa loo baahan yahay in ay mataqaanahay si degdeg ah kulli jaaliyaduhu san la socdo waa sababuleen wax badan waa socdaan laakiin hawsha in la dardar gelsho waxa la yiri ciladaan warma kama tumaan arintaas in la dardar gelsho oo dhaqaalaha mataqaanahay aan ugu badan jaaliyadaha waxa laga rabaa oo adduunka ku wada nool dadkii gudaha maanta abaar haysta dhiba haysta meelaha la qabsana maanta xildhibaanka xildhibaan Jacfar ayaa hadlay waa maqleysay dadka xataa waxa way dagaalaha lagu kacshay oo ayadoo markii hore la gumeysay gumeysu ku jiray hadana dagaalka meesha ku qabsaday duurkee wada galeen waxay haystaan ma jiraan meesha waxa way inkaara ku dhacday meel oo faqsi iyo diinta looga been sheegayo waxa way abaar intaas oo sano ku jirtay marka insha Allah ta'ala ma waxaan rajaynayaa jaaliduhu inay aad u soo xilqaama marka ma jirtaa meel marka dadka jaaliyaha hadii ay lacag soo dirayaan konto u gaar oo ama konto ku midaysan beeshas ma jirtaa oo dhaqaalaha lahaayo loogu diri karo Masha Allah konta jirta beesha karaan arintaas waa ka baaran degtay waa ka fadhiisatay dad gudi ayaa loo sameeyay waa waacid walbaneeyay ogtaan u maleeyna cidan ogeyna insha Allah ta'ala anaga mar dhaw adigaas diidii xataa waa insha Allah kugu soo diri doona kulli waxa waaye konta loo isku raacsan yahay oo shilinki ku dhaca oo furunta hore ka tagaa ayaa jirta kontadaas ayaa la rabaa insha Allah ta'ala in ku soo diraan wixii ay ma taqaanay ay tabarucayaan oo dhaqaalaha tabaruc ma aha waliba la shukr ala al waajib wax qasab waa qasab qof kasta oo karan la ah waxa qasab ku ah inow haddoo ma taqaanay $100 haysto 500 dib keeshan $100 haysto inow la wado masha Allah adiyad jaska la siina khayb garash kale ma san tahay adiyad halo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa maxamed abdullah wasiq oo kaaso u caayo degmada wabxo magarad masha Allah wabxo kusoo dhaw masha Allah bal wabxo bal aawo wabxo bal war naga si caawo saatiin xaalkiin qadkiin wabxo waa isku dayinaan soo walaak qadkan uu gali waye waa waa inoo ugu horeeyso horta waxa la iska arko aaladahan iyo waxaan shaqeeyaa anaga horta wax kama naqaan caawin oo shaqeynayo barnaamijkaada nolo sheegay qolada ciidanka meel ay joogaan aan hadda tagno noo daarayaan ka hadlayna aan ka hadlayna halo karate walaal ha waa ku maqalnaa waxaan jeclaalayna hadii saraakiisha agtaada ay joogaan waa fiicnaa bal dadka maxaa dareemaysiin bal dadkiin reer wuxuu maxaa dareemaysiin waxaan dareemaynaa farxad aan waligeen arag 15 sano xabsi ku jirnay dhibaatooyin nagu lahayay beerahan xoolahan ilmahan wacni oo dhan la qaadan jiray haddase waxaan noo yimid nimo walaala oo noo gurmaday biyo baaye wax walba noola diyaar waa sa Ilaahay maadi maasha Allah aad iyo aad oo maasanta
هلو وانا يقول كحمة هاي وكحمة هاي. هلو السلام عليكم. هلو وبحان اللي وحون نقفقت لك وكسون نقضون. هلو السلام. هلو وعليكم السلام. عاد بنكون مغلى احمد ما يمغشى. صاحب اكو مغلى ما قاعد عليك اجوت وقاس حسن وحيس كوفر افريكا غاران ترانسبيك سومالو دين تي في يا ادو احمد عاد بنو لسعود برامج تدين عاد بن سلام يا ضمان دي صاحب ويلكم ويلكم مركورو قلب البرامج نيو مركه هره وحنا دياد وهمبلينيا ضمان شعب وينها الصوماليه سيس بشرنا وحنا وغه هنبلينيا بيش كرين لها ويه غوبلودودا خريستاي اي وري بقيبه بدنو مهمه حدا وحا ويه قبستاي انت ودمنا وحا ويه سي دغدغ اه او مقرسه دردر له رفته اني ولا وريكتو اد بنو هنبلينيا وحنا اوو دعينيا اني غول اي وحا ويه غوبنيمو اي كسو هويان او غلكاس انت ودمنا اي سي نبدا كلو وريغان ان شاء الله ما شاء الله محاضره كلد دارمي سوفرين اوت فريسا ماركا دياتك ديغانك دغان اما دك جاليديها اما لفتهدو هداد تلايت صلاة سينيسو مارت حكومة دا اما عيدة مدها عطو عيد ميشة دوناني وحان كلا دردار ميا وان تلاكو سينيا بيل كستي وحاوي ديبو حرين وده انا يددال كآدو باديان كفو جنادان وحاوي شعب كونو ديبكارو اما محو هاي اي سمييان وحمو مقارنة ساي ايو قوشو ديبو كيين كرتو مقارنة سا مهاد علين عن هاين وحان كلا دردار ميا الهي مهاد عليان هلقين كناي سيو ودان dawladdana waxaan federaalka waxaan ka codsanayaa inay aad u taageerto oo garab istaagto dadyuhu xaq u dirirka halgamaya oo dalkooda iyo deegaanadooda iyo dadkooda difaacaya waxaan kale oo rabaa inaan uga faa'iideysto barnaamijka beelaha kale ee waxa weeye jiidaha ay ku furan yihiin ama ee halganka wada inay ku daydaan beesha karinle oo sida waxa weeye dardarta iyo wax kartida leh ay u halgamayaan ay sidoo kale u halgamaan oo ay waxa weeye fadhiga ka kacaan especially beesha raaxad saleeban oo runtii hadda aanu aan ka soo jeedo waxaan halkan baaq uga dirayaa inay hawlgalka qaayib iyo deegaanada ku xeeran oo waxa weeye cadawga fadhiyo ay si dardar leh uga hawlgalaan kana saaraan cadawga waxa weeyaan dawladduna ay taageerto beesha sidoo kale maxamuud hiraabe oo muddo badan ama dawladda sidii loo garanayo oo muddo badan halgan waday oona weli arag xitaa tuulo ay qabsatay ayagana halkan waxaan kala leeyahay waa inay dadaalka iyo halganka ay qayb ka noqdaan oo beesha ku daydaan oo waxa weeye maadaama ay tahay tusaale ama aragtida kaliya ee maanta soomaali ku dayan karto ayay xawaad laba in waxa weeye dadka la falowgareeyo oo la raaco oo sida ay u halgamayaan loola halgamo inta aan baan kula dardaarmay maasha allah guulaysa baraadar aad iyo aad u mahadsan tahay maasha allah halo asalaamu calaykum وعليكم السلام مقعي مقعي هلكا جوت برادر اضو ما حسن سويدن جوغا مقعي هو عبد الرشيد سويدن جوغا عبد الرشيد متى مش قاعد كورن مع خطيب قاطي عبد الرشيد عبد الرشيد اي برنامج هروق مع عبد الرشيد اضو ما حسن امريكا هروق قال ارتا بيلها ميشان دغن ودد دليستي ما غرات دد سن 17 سنه لدول سارناي او لدليستي او فود لغا ريباي او تليفون حتى انترنت الان هيسن واي واقرت لك هذا قفك مدى خيب قلك مدى سوق لما كجو يقتك لكن أو رهير دجان كسك سوجي هاي هرقل دجان كان يجيب سوجي ده لكن وما ديري وافهم هاي ما قرت كل واحد نقبر دجان قلبت يسوح عن كوي هاي وحياه وليه دار نقا وحنا قبر يكر دجان كان ده كان وبحق يقول كان دجان إلا عالبور إلا إيو عال هلا عالجرس إلا ماشي اللي راح ديري الجولة يقول كان كسر ربن جوجا إلا عجع عبد وعدت أو حوله كنا qarkoodna ay beertaan digirta waaga digirta qaraahan oo kuma qale iyo qaraaha iyo digirta iyo hadii ay noqoto burjukada iyo waxaas dadkan dad oo waxa way oo horumar lay ahayn ma garad waa sax meela kale looga soo duulay waa lagu habsaday dadkeenana awl waxa waxaan u horseeday waxa way ayaga isfaquuq ay isfaquuqayaan waxay u keentay in jinni dul fuulo ma garad iyo dadaysa marka waxaan dhilay maanta waa iska dul qaadnay ilaahayno na garab gala mar dambe isfaquuqi iyo hebel iyo hebel iyo waxaas yaan la soo celin dadkan hal iska dul qaado magaalada maanta inta aragtay wiilka Cabdimaaliga calooshu uga xanuujiyay hal qof ma degana inta aragtayna laagta dadka hagaa jireen dadkii masiiba ku raad dad array dad qaxwa dadkii cadaw waa gacantu galay lama qaxin dadkan 10 sano ka hor lagu bilaabay qaxinta xamray jireen dadku marka waa magaalada u baahan duudujin dadka dad cusub iyo inay dijo loo baahanay u baahan tahay hadii gowdh foolato meel la geeyo male midka xanuunsan meel la geeyo male dadku xamray dulsaar ku yimid guriga dhanta qoys kasta 10 qof oo dulsaar
walaal markii in dadka dib u jijin loo sameeyo isbitaal loo sameeyo adeeg loo sameeyo adeegaas oo kabaasigaas dowladdu ma laha jeeladuhu inay iska saaraan soo looma baahna ilaa magaalada xardheer qof ma degan ilaa cag cadde waa gartay oo manay musiiba meesha ku dhacday haye meesha musiiba ku dhacday iskuul kama jiro caafimaad kama jiro qof bini aadan oo shilin haysta male dadka dhashaahay calaan maqaayad wax kama iibsan karaan xoolo ma haystaan saasitaa dhaca loogu daray marka waxaan dhilay dulgan waxa idin horseeday adinka isfaquuqiina ee adinku is-ogaada dahawiyadiin caawa caawa meesha caawa masakala ka taagan farxada ka taagan caawa waxa ka taagan ciyaartaas iyo saqada caawa la tumana haye maxaad dardaar siileed marka ugu dambeyn hadal laba waxaan dhilay waqtigan ugu dhamaaday waxaan dhilay sida ay galabta isu garab taagnaayeenan arkayay isu sheegayeen hadday cayr yihiin iyo hadday xawaalo yihiin hadday mursi yihiin maasha allah waana markii horeyso ay dhinac iska dhac dagaalamaan maasha allah eh garab taagnaadaan dulgana dulgu markaas saa iska baxaaba hadday isgarab taagan yihiin allah ciise guuleyso gaas aadan kaga madcelinaas cabdishiid cabdishiid aadan kaga madcelina saaxiibmaadan ku rajaynaya ay maasha allah caawa barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabeyna waxaan halkaan hambalya ugu dareynaa dhammaan ciidamada uu ka mid yahay hormuudka uu ka yahay jarnaal xildhibaan jacfar iyo ismaaciil maxaan ku yihaha ma sheegi karno dhammaan saraakiisha hogaaminaysa waxaan kaloo hambalya u dareynaa ciidanka deegaanka waxaan kaloo hambalya u dareynaa ciidanka dowladda dhammaan intooda buxureynta waxaan leenahay dadka soomaaliyeed ee jaalidaha jaalidaha dibadda joogahay waa inay qaybtooda ka qaataan si aan horka nagu soo gaaray waxa ay leeyihiin koonto dadka dib loogu nooleynayo oo la rabo in dadka soomaali loogu gurmado waxaan leenahay dadku waa dadkiina waa inaad qayb ka qaataan waa axmed barnaamijkan barnaamij nimada somali wadan t v oo idin leh habeenka idin wacanaado wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu caawiyo dhaantadii dhaantadii anayna weli saqadii iyo yowaay waa ka caawa jacfar iyo bashal farxadda ka dhacaysa deegaanka maasha allah habeenka idin wacanaado waxaan leewaa guuleysteen guushiina arkiisa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu سوني هلا قاري قلب حي ولا لها صنم